ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله ووصية إلهي ويان والربانية أنكو كليا ماها وحلين نقول دردار ما إلى أمده نقوه الرئي وحي بني آدم أدونك صومري وحي إلهي كل دردار ما يددكو إن إلهي أبو رئي قرتان إلهي كبقان كلمة داسي وحل لغا يابا مرر بدن إنان مقالو إلهي كبقا ور إلهي أنك عبسنو ورددكو هدى إلهي كعبسدان محي هليان إلهي كعبسن معناه وحويان إلهي كو أبو رئي adigoo aan waxba ahayn ku ahaysiiyey ee noloshaad haysatana kugu deeqay ee waxaad haysatana ku siiyey waxa qof walba ka maqan oo tabanayana haya allaha ka baq oo ka cabso oo rajee oo jeclow oo sida ilaahay uu doonayo u noolow alla ka cabsigu waxa weeyaan sidaad adigu aad doonaysid ha u noolaanin waayo adigu noloshan ismaadkeenina waa lagu keenay waxaad haysatana adigu ma lihida waa lagu siiyey cimriga hadday tahay waa layna siiyey arsaaqada hadday tahay waa layna siiyey dhulkan hadday tahay ilaahay baa iska loo nagu dul joojiyey noloshana ilaahay isagaa inagu deeqay marka sidaad adigu aad doonaysa ha u dhaqmino ha u soconina sida ilaahay doonayo u dhaqan weeyaan haddaan sida ilaahay doonayo u dhaqanno maxaan helaynaa dhagayso innii idaa udictu radiitu وإذا رضيت باركت وليس لبركتي نهاية بإلهي هذه أنا قال لي أضيعه أضون كيجو سدا أضون سدا أندون يا إيه لب إلهي نلي يا هي رالي بكن نقول يا أضون كيجا هذا رالي نقدر بإلهي لي هي عد أنا جاي رالي جلسينا أنا قلنا نقول شو دوام بركين يا بإلهي عمرك الله بركين أو عقلك الله بركين أو أولاد الله بركين oo dadku waxay haystaan baan noqonay wax qabow oo adduunka dusheeda ay ku raaxaystaan walaysa li barakati nihaya ilaahay wuxuu leeyahay barakadayduna meel ku dhamaata male wada usiitu qadibtu ba ilaahay hadii adoonku aniga ay caasiyo oo adoomahaygu aniga amarkayga iska diidaan oo sidii anu aan ka rabay ay u soconi waayaan qadibtu ba ilaahay waan cadoonaya markaa wada qadibtu la'antu hadan cadooda ba ilaahay leeyahay la'antu كايغا عديسيي واللعنة ونحرستيدان كديرين يا ويان وإن اللعنة مني تبلغ السابع من الولد أنيغا اللعنة ديدونا كايغا عديسيي كليا كوما كانيسي إلى علمه ستو ضباط باللعنة دو غادي سابا إلى هيدي إلى تفيرتي ستو ضباط أي اللعنة دو غادي سابا بركتنا يدنا مال نهايو نبي موسى عليه السلام يا خضر مركز سور راعين tuulada ay yimaadeen ama reerka meesha degan ay dul yimaadeen martiqaadkiina loo diiday khidar alayhi salaam darbi dumay waa kii arkay dib u dhisay nabi muusa alayhi salaam waa kii ku yiri law ittakhata alayhi ajra wariyako martiqaadkii bay noo diideen deyrkan dunsan intaad bilaashka aad ugu dhisaysa maad mushqayad kaga qaadatid abu ku yiri taawiilkii marka dambe uu sameeyay tacbiirkii iyo tafsiirkii markuu siinayay دربيغان aan dhisay hoostiisa waxa ku dugnayd bur khasnad dahaba khasnadaasina waxa iska laha ubad yar oo agoomo ah marka hadii deyrkaasi uu baabi'i lahaa maysan garteen waxaan deyrka ugu soo celinayna wax kala ma ahina waa calaamad weeyaan waxa sida uu yeelayna wax kala ma ahina aabahood baa nin wanaagsan ahaa buu yiri mufassiriintu waxay yiraahdeen aabaha uu sheegay maaha kii ilmaha dhalay bal waa awowgii toddobaad ayaa ahaa nin wanaagsan oo diiniya oo ilaahay abuur cilaaqo la labuha marka qofka wanaagsan noloshiisa ilaahay barakayn qofka ilaahay ka baqa waxa uu haya ilaahay u barakayn awlaadiisa ilaahay barakayn aqligiisa ilaahay barakayn diinteena islaamkuna laba rukun bay ku taagantahay ogaada laba rukun xaq ilaahay inagu leeyahay oo cibaadadu ugu horeyso oo salaadu ugu horeyso wa xuquuqullaahi azza wa jalla iyo xaq bin aadamku ay nagu leeyihiin labada tirbe diinta islaamku ay ku taagan tahay xaq ilaahay ku abuuray baa kugu leeyahay caabud ilaahay oo ka cabso oo maaha masjidka kaliya ilaahay ku xasuusa meel kasto aad joogto ilaahay azza wa jalla waa ku arkaya waa ku maqlaya wa huwa ma'akum ayna ma kuntum
والله بما تعملون بصير هل كان دونتان بجوغ با إلهين ليهي أنا قم معينا نحي أوكي